سياسي آذن أحمد علمي دول يرو كتر سنسراكيش حسبق معارض كاودني أي مركي وقه الرئيسي سيادة وقه اللي مسؤولين يتاقي ريال كسو بيري لا حسبق معارض كاودني أولا حرحري أصغو حرق سكو عن باري حكومة سومالي لان يحسبق هذا كل مياه وحمانتا دمع سيئة هاي نما المسؤولين هو كل مياه وحيقوه له هذه تدك العقبة نكويب سنينة أرن كوذ وحم مرايا العق iyo yimxuha aburin sida dartid de gordona wax dhacaysa inay damacsan yihiin muraaqibinta xisbiyada kale inay xirxiraan taasina haday timaado di waxan filay haday dalkan bay burburin iyo magaranaysa ay ku wadaan iyo in aan lagu wada noolaanin waxaan uga digaya inay isku kalsoonaadaan oo ay maxay ahay shacabka wixii raacaya ay ku kalsoonaadaan laakiin ay ka daayaan shacabka aburinta iyo madax dhaqmeedka iyo shaqaalaha dawladda loo hanjabayo ee loogu hanjabayo bayrolka laga saaraya shaqada laga iriyaya waxyaabahaas wax soconaya maaha ciidamada amaanka kuwa qaranka waa reer Soomaaliland way amaanan yihiin waxaan iyagana leenahay cid iman doonta Ilaahay baa og dadka dhexu noqda oo maxay ahay ciidamadu dee sharaftooda iyo karaamadooda iyaguna ha ilaaliyaan inuu ognahay Soomaaliland muddo 72 sanadood ay jirtay dawladda kulmiye waa dawladda kaliya ee hay'adihii caalamku ay musuqmaasuq awgii looga jaray deeqihii caalamiga ah ee la siinayay shacabka waxaan u sheegayaa waa taariikh dhaba waa dawladda kaliya ee musuqmaasuq ay faraha kula jiraan markay dhameeyeen hantidii dawladda looga xanibay ee looga jaray musuqmaasuq awgii waxa ayaguna geestooda warbaahinta la hadlay qaar ka tirsan xubnihii la xirxiray ayaguna halkaas ka hadlay shan habeen ama afar habeen muddo ah ayaan ku xirnaynay imika saldhig sababta aanu saldhiga ugu xirnaynay waxay ahayd saldhiga qurac dheer waxa loo yimi odayaal iyo cuqaal oo socda waxay noo yiraahdeen waxay yiraahdeen oo bigi marka kulan maxaa ku qorisay waxay yiraahdeen waxa ka bax waxa ka leexateen wadadii aanu haynay wadada haysan maxay ahayd doorasho badan ba Soomaaliland ka dhacday waxaanu joognay kul bilaa udub bilaa wax walba doorashada laakiin waxaad moodayaa kuwa kala lamid ahayn halkii 2019kii Soomaaliland marsi ayaad moodayaa in lagu xillaayo waayo laba noo walaalaba nin xisbi taageeri jiray waxaan ka hadlayaa xisbigana caga jugleen iyo cadaadin iyo hanjabaad buu imbakada ku hayaa shacabkii sababtaan u xilnayna waxa ay ahayd maxaa u raacdeen wadani ee ugu oleynaysan taasna waxaan u arkayaa inay tahay aburin xisbiga kulmiye uu ku sameynayo xisbiyada kale taageerayaashiisa markii asaga si xoogan ummadu ay uga soo jabtay markaan ka soo qaado metel ka soo qaado duu xargismuug soo rumudo bar u dhaqaaqa biyuu soo baxaan shacabigii Soomaaliland bari bay u dhaqaaqeen oo xisbigii wadane ayaa loo goostay ayagoo halkaa khasaare baalay ka soo gaaray waxay doonayaan inay adeegsadaan cuqaashii reeraha cuqaashii reeraha sharaf bay ku leedahay karaamay ku leedahay waa cuqaashayadii in aafa qaran loo adeegsado oo wax qaranka duminaya cuqaasha loo adeegsado halkii ka daweyn lahaayeen taasina nasiib darro ay noqotay Cabdi Samad Ali Axmed Star TV Hargeysa.